la rabay inay soo dhigto iyo geel ay u campaign gareysay saasa loo sii marka qadiijo ciday u shaqeyn jirta duwa ogaateen amaankeeda yaa suga al-shabaab aa suga qariijo maxamed diiriye al-shabaab yay u shaqeeyaan ismaaciil cumar geele askartiisa waay hadda jabuuti waxaa la qorayaa ciidamo cusub oo al-shabaab ah oo la rabo ciidamada jabuuti in lagu bedelo si xukunka ugu sii joogo geele reebow iyo qadiijo diiriye ma soo dhoweeyeen ayaan dhoweyn wafdigii jabuuti reebow garoonka ma u mahadnaqay geele askarta cusub ee shabaab loo qoraayo saadiq john iyo reebow iyo maalinguur oo dhuumasho lagu geeyey doraad jabuuti waxaasoo dhan askar bay u qorayaan geele askar cusubuu qoran rabaa waxaana askartaasi laga dejinayaa ruushka fiisadana waxaa looga dhammaynayaa etoobiya safaaradda jabuuti ruushka uu ku leeyahay jabuuti loogama dhammaynayo waayo saraakiisha qaranka inay ogaato lama rabo safaaradda jabuuti ee ku leh etoobiya ayaa waxay u tegay safaaradda ruushka meeshaasa fiisooyinka saraakiisha loo diraayo ee macnihii ee ruushka looga dhammaynaya marka waxyaabo badanaa jira nimayahow meeshaan qowlaysata haysata meelo badanaan rabaa inaan ku dhufto magaalada baydhabo maantay waxaa lagu toogtay laba qofood oo askar ah oo shacab dilay berri waxaa lagu toogan doonaa saddex qofood oo qaarkood dad dilay qaarkoodna ma arkayse ciyaal kufsaday gabar toban jir ah nin kufsaday baa ku jira oo nin weyn ah sida la sheegay ayaa ku jira berri toole tiirkaa la taagi doonaa waa la toogan doonaa cadaaladda inay shaqayso waa qofkii qof dilay oo gardarro ku dilay in la dilo dawaa ugu jirta dadka somaliland garaash ku yaalla ayay soo bandhigeen maantay oo hub samaynaya garaashkaasi waxaa lagu soo bandhigay in ciidamada qaranka somaliland hubka ay ku dagaalamaan somaliland laga soo saarayo injineerka meesha jooga wuxuu sheegay looma baahnuu yidhi kaalmo dabadda ah kaalmo military oo bannaanka ah wuxuu yidhi hubka ciidamada qaranka annagaa u samayna waynu ku dagaal galeen bastooladaha bisuukiyaasha ama sabanada jaakadaha xabadda laysaga dhigo kulli garaashyo ku yaalla hargeysa ayaa laga soo saarayale kuwaas oo lasoo bandhigay marka laakiin kuwa isaaqa waxay dhaheen oo ka falcelinayay ilan ciidankeena waxay gooja cadde ay ugu soo jabeen waxaa weeye injineerkeena noo fadhiyey macnihi wax laysku kabay u dhiibeen miya macnihi garaash ku yaala hargeysa baasuukayaal lagu sameeyey aa ciidankeena macnihi lagu dagaalgeliyey arkaasay dhici waayeen la qabqabtay kuwa isaaqana saasay lahaayeen saylac doodeeda way taaganta waxaan u gudbaynaa qodobada waan soo koobi doonaa haddii ilaahay uu ka raali noqdo farole puntland way ku warwareeganaysaa puntland cabdiraxmaan faroolaa hadlay madaxweynihii hore ee puntland wuxuu yidhi shirka isimada waan taageersanahay shirkii isimada ayaa ka furmay garowe waxaa la yidhi dastuurka ayaa waxaa ku qoran puntland haddii la xallin waayo marka ugu dambaysa marjaca loo noqdo haddee marjac waa kii ilaahay iyo diinta laakiin marjaca loo noqdo waxaa la yidhi waa odayaasha iyagaa gargooynaya qodobkaasi waxaa ku liibaanay cabdillaahi yuusuf markii cabdillaahi yuusuf axmed iyo jaamac ay isqabsadeen odayaasha waxaa la yidhi garta loo celiyo markii dambe jaamac wuu diiday cabdillaahi yuusuf wuu ogolaaday jaamaca la buryaalay marka farole sababta uu u taageersan yahay maxay tahay odayaashan odayaashan horta puntland waa lagu dhex jiraa damujadiidaa ku rafanaysa saasay ugu rafanaysaa baydhabaa la sheegaya damujadiid wallaahi puntlandaa ka daran puntland damujadiid aad bay ugu rafanaysaa haddaad ogtihiin haddii kale marka odayaashan waxaa ka dhex qaylinaya ya aranjan aranjanna waxay shaqaale u yihiin xasan sheekh maxamuud iyo mahad salaad al-qushaash ayay shaqaale u yihiin asxaabta qaraxa marka puntland ma arkayse odayaashan hadda fadhiya waxay go-aamin doonaan sida ay u badan tahay inay dhahaan doorashada ha lagu galo tarihii tookaysigii maxamuud saleebaan ballantasay ahayd laakiin shacabka puntland badankood waxay taageersan yihiin in qofii cod la aado sheekada marka waa isku qataaris
isku dir waay laasacana waa la aqoonsaday lagu leeyahay aniga faraa ii taagan ilaahay hadda wayna ii taagnay warqadana waad wada aragteen waana ka hadli doonaa aamus maxaa dili kartid warkan muxuu yahay cabduqaadir isaaq u qoran isku soo wada duub waxaan rabaa puntland in lagu dhex jiro faroolana uu taageersan yahay isimada haddaba shacabka puntland la tali haddii la ydhaho waxaan kula talin lahaa haddii armaa tuuriyayn kartaan odayaasha isimadaasi ma tuuriyayn kartaan khayr idinma soo wadaane waxay rabaan inay idin gumeeyaan ma rabtaan ma tuuriyayn kartaan haddaad odayaashaasi aada tuuriyayn kartaan waad guulaysanaysaan haddii aydan tuuriyayn karinna oo alla kala safataan wa billaahi towfiiq puntland arrinteedu waa sidaas waxaan rabaa inaan u noqdo kismaayo kismaayoaan u noqon doonaa laakiin kismaayo intaana waan aadayaa kismaayoaan toos u aadaya raalli ahad magaalada kismaayo maalintii sabtida ahayd waxaa lagu xirxiray maxkamadna lasoo taagay 12 oday odayaashaasi sheekadoodu waa ka daba baxnay odayaasha lasoo qabqabtay oo la xiray waa odayaal soomaaliyeed waxay ka hadleen dulmi dhacay ayay ka hadleen dad u dhashay deegaankaasi ayaa maamulka axmed madoobe wuxuu isku dayay inuu boobo boobid waa taqaanaa kismaayo waxaa ka dhacaaya dhulboob baa ka dhacaaya dil baa ka dhacaaya shirqoollaa ka dhacaaya iska dabuureeg baa ka dhacaaya marka dad xoololey ah xoolo dhaqato ah ayaa la damcay dhulkooda in la boobo dadkaasi markii la damcay dhulkooda in la boobo odayaashaana ka hadlay waxay dhaheen waxaan waa xaq darro odayaashii hadday hadleen waa lasoo qabqabtay maxkamada lasoo taagay waxaa la yidhi argagixisaa tihiin soomaaliya marka waxaa ka jirta haddii xaqaaga aad ka hadashid ama xaqba aad sheegtid argagixisaa tahay baa lagu leeyahy argagixisadiibaa waxay ku dhahay argagixisaa tahay axmed madoobe oo argagixise ah la ogyah qarxii ugu horreeyay soomaaliya bay dhabe cabdillaahi yuusuf kula qarxiyey wiilkii habargidir yaa amiir al-shabaab ahaa argagixiso way odayaasha marka shabaab baa tihiin la yidhi waxaa wey 12-kan haddaayana waa akhriyey waa cabduqaadir maxamed macalin ibraahim 2 ismaaciil khaliif ibraahim 3 shire cismaan maxamed 4 cabdi barre maxamed 5 cumar maxamuud cilmi 6 cabdi maxamed xirsi 7 yuusuf cabdullaahi jaamac 8 axmed maxamuud xasan 9 salaad cabdi maxamuud 10 cabdullaahi bile siciid 12 ma arkaysa axmed cabdi kayd 12-kaasi shabaabaa lagu shaabadeeyey markay xaqa ka warrameen haddaba inahaasi markay marayso odayaashaan soomaalinimaan ugu hadlaaya aniga soomaalinimaan uga hadlaaya odayaashaan waxaa weeye odayaal direed bay u badan yihiin hadday tahay wardaay hadday tahay biyomaal hadday tahay madaluud isku jirjir waay ilaan dhulkaasi digli iyo miriflaha iska leeyahay soomaali oo dhan baa degan jubbooyinka sida la og yahay dirtana way degan tahay soo maaha okay odayaashaan 89% aan magacyadooda sheegaayo dir waay haddaysan wada ahaynba waxaan rabaa marka nimankii shalay magaalada muqdisho ka hadlay oo yidhi dirta koonfureed baan nahay 10,000 oo ciidan baan u diraynaa laascaanood isaaq baan garab siinaynaa waa qabsanaynaa dhulbahante dhahay soomaaliland waa dal madax bannaan ummadda u sheegay 10,000 oo ciidankaa diray haddaan u baahan nahay kismaayo maa u dirtaan odayaashaan dirta ka soo jeeda oo shabaabka lagu shaabadaynaayo oo nin ogaadeen dhagax buur ka yimaaday dhulka aan lahayn yaa dhoombirka afkiisa u haysta toogan rabo oo shabaab intoo lagu shaabaday hadday ugu yartahay xataa jirdilaa loo geysta hadda dhibaatayn rabo walaalayaalow mana caawisaan kaalaya annagay digli mirifle ilan dhulka annagaa iska leh idinkuna waa nala joogtaane kaalaya aan dhicinne odayaashii kaalaya aan soo furno waa idinla dhimanaynaa aaway 10,000 aaway ma diri kartaan dirta koonfureed ee shalay noo sheegtay inay laasacano ay u diraayaan 10,000 oo ciidan ah waa kan 12-kan qofood ma soo furi karnaa odayaashii direed u badan oo ma arkaysa axmed madoobe toogan rabo oo la dulmiyey dulmi keliya diiday
بيرها ضدك يجريها ضدك يا الله دعنا إذا عندك النهين نب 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 أرجع ساتين ما صابحنا إذن ما هاي إذن ما هاي الدري لمن كي حمر كارلي مسافر نهارت لا سعنا ويفوقت هاي ما أدنا كسماي أحمد مدوبة قضي عشان ما كسوفرنا أنا جا أمان أوف رياليتي أنا هاي وأكل أجرة أنا جا لولك ما أدام عند وذا دقلنا هاي قرب كاغانا هاي كم صباحا عن صوف الجنة قضي عشان الدرين وهذا معنيه لتوغن ربو ما كفو الجن كرنا حتى شر جرائد ما إذن قبل أنا جا إيقاس هذا نين دقلي مرفلانا هاي وقريب كي اللبات عن كاغاهد لايو قضي عشان الدرين و احمد مدوبي و قب قبطي و معنيه توغن ربو و شبابك كشاب بضينا ايو قفكي اللبادان اي مركي اللبادان كهلا within 24 hours اذين كحطا واكهل للا اذين سيدين مركة طبان كنو عيدان اد اقود ريسان كس ايه لا سعانو بين با شيغيسان بين با شيغيسان من الدري كردان هدا بكو شيغايا محايا لهدي كوان اصوفرتان مركة اسكد دي باندي كرنا حقنا وان اقر من كرنا لكن كوان اصوفر للا اذين odaygii jimcihii gurigiisa laga soo kaciyay sabtidii toogasho macnaheedu la rabo in lagu shaabadeeyo haddii aad soo furi weydiin